مسؤولين كسعودة حافظ كهانتي دور كجود السومالي لان أي أفرتها بين ما حالي حروت دولة هوسة مجالة بربرة كحري سيرين أي ورقة أي كتل ما ميان إن أن لفوري كرين الباب ده سيوي مترن شغلها دولة هوسة جوابها سيشقاء مسؤول كه جامين أي وفتي كسي هانتي دور كجود التلفزيون كاستارو كولا كل ما حروت دولة هوسة أي وح كوي دي سببها كل فين سيرين كان أما ورقة هني كل دشيان حافظ إذا دولة هوسة ها جوابها شقاء الصبح ده هو اللي شقين تري ما ها ujeedada kale oo cid qosaysa ama meel gaar ah la baareen ama ujeedada waa hawl maalmeedkii ama hawshii xafiiska waxa aan u lahaan jiray oo runaanti la dirdirgay ujeedadu waxa weeyaan waa ilaalinta hantida ummada in dadka aan ku in tusno in la isla xisaabtamayo inu jiro isla xisaabtan caadi oo aan cidna wax ugu qarsoonayn innaba aanay ujeedada kale iyo dan gaara iyo yani dadka qaar baa ujeedooyin kale u turjumaan haddii dhowrku ma aha hay'ad siyaasadeed ma aha hay'ad wax kale qabata waa hay'ad u taagan inay u ilaaliso hantida ummada imika la taalo socona waxa weeye wati wuxuu ka yaa fulinta dowladda hoose magaalada berbera cabdikariin aadan siciid oo telefishinka istaar isagana wax ka weydiiyey sida ugu dareemayo hanti dhowrka guud kormeerkan shaqo ugu yimi iyo siilku saaka wax yimaadeen afartii soo ximaayay dowladda hoose yimaadeen xafisadii ay iyagu rabeen runtii way wada xidheen saaka soo ximaayay markaan shaqada nimid ay waxaan leeyahay iyagoo xafisadii xidhan yihiin aan isugu nimi warqadii sharciga hay'adii ay awalba ay maamulka sarka soo qaadan jireen way siteen marka waxay qabanayaan in imika shaqada way socotaa waanu maxay toobada fadhiisanay warqadii waan kugu duunay waanu soo dhaweynaa runtii waxa weeyaan shaqada qabanaya waa shaqadii sanadlaha ay waligood ba qaban jireen wax laga yaabaa dardar cusub in imika dayna shaqadii kusoo kordhay laakiin shaqadii qaban jireen waa tii udhidkay sanadlaha ay waligood ba qaban jireen waana soo dhaweynaynaa waana la shaqaynaa imikana way ku jiraan xafisadii ay iyagu doonayaan marka wax cusub ma aha waxa weeyaan shaqada ay waligood qaban jireen qaranka loo hayay Star TV Berbera.